مناسبة حركة لو جري عروض مقدشو هوم سنتر أيا لو قبتي مقالة مقدشو وحانا حركة جركة عروض عصوب إلى غير قليل دقمة بون ليري قبل كبنادر كسو قيب قلي مسؤولين كسعوتي دولة الفدرال كصوماليا أو غوريان قدوميا دقمة بون ليري إيما دحوينا حرير كوبتا عقد صوماليا وغورين وحا مناسبة كهدلي مامولاها عروضة أحمد جامع متان حاجي أو كبر بحيي عروضة إيو حيابا لغو إيبن دونو موينكا بون ديرا شيبس عبد عسيس ورطا نبادا شنقاني كاران وآن فرصد وينو غالية وغسما ينام ياشان سيأي وغدو كاميستان قلبك قريها قلبك حافيسيادا قلبك إلكترونيقا مهد علين كدب waxaan umada ugu bishaareynayaa inay xaruntaan ay ka heli karaan adeega ay u baahan yihiin oo ah adeeg casri ah aan ishana u roon jeebkana u roon waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa u qalantaan halkaan la idin keeno madaxweynaha xiriirka kubada cagta Soomaaliya Cali Shino ayaa ku bogaadiyay dadaalka ay sameynayaan ganacsatada gaar ahaan maamulka carwada oo iyagu ku soo kordhiyay horumarka ganacsiga dalka aad aan u farxsanahay galabta inaan gubdo ugu naqdo xaruntan aan halkan laga furaayo ganacsigu wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada waxaan ku bogaadinayaa milkiilayaasha inay dadaalkooda ay wajabaaraan xilli kubadda cagtuna qalabkii uu horay uga gatay xafiisada aan ku qalabeynay halkan ka gadanay aadi aadeen u maasan yihiin waxaan leenahay soo dhawaada ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdullaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahween oo xariga ka jiray carwada Muqdisho Home Center ayaa ugu baaqay ganacsatada dalka inay ka shaqeeyaan horumarinta imaalgashiga dalkooda waxaana ugu mahadceliyay maamulka carwada juhdiga ay ku bixiyeen in ganacsi ay ka sameystaan dalkooda aad ayaan ugu faraxsanahay carwada carwadan quruxda badan leh ee Muqdisho Home Center xariga jarkeedana ka soo qayb galo runtii ganacsatada aad oo ganacsatada maalgashatay Muqdisho Home Center aad ayaan ugu mahadcelinayaa anoo ku hadlayo afka maamulka degmada Boondheere waa ku faraxsanahay waan soo dhaweynaynaa waan la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo runtii sidoo kale waxaan halkan ugu baaqayaa ganacsatada kale ee magaalada Muqdisho inay maalgashtaan degmada Boondheere maxaa yeelay degmada Boondheere fursado badan ka jiro sidoo kale ganacsada Cabdi Fitaax Jubban sidoo kale aad ayaan ugu mahadcelinaynaa daartan quruxda badan leh ayuu degmada ku soo kordhiyay qof walba oo degmada bilicdeeda iyo ganacsigeeda kor u qaadayna waa saaxiibka koowaad ee degmada Boondheere Aamin Xaaj Xuseen Maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliya Muqdisho